عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا تقوم ساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله الله، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله كلنا كان الله نقبله دم بيجينا الله عداف لد بدن ولا له نحنون سنباجر يكنا عافما سريع الله سي سبادنا الروح خير بدن الله نوقا كانوا een runtii walaalayaal walaalina la hadlay inkastoo zamankan uu hadalku iska batay wa farqiga inoo dhaxeeya innaka iyo ashaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum ajma'in zamankeenan hadalka iska badan laakiin waxay nagu yaraaday amal falki diinta هل كزمن كي صحابة رضوان الله عليهم أجمعين كهذا الكدين تو كوبنا لكن كلغا كدين تأيا فربنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حلق شيخ إنو يري توبن آيادود أو قرآن كإله كتا الله مركي نبينا عليه الصلاة والسلام أي دوشي سكوسو دكتو كما نقود بجرين إلا توبن كأم برنو أو وحي وناك إن فريانا أن لا إيمانو وحي منكر يا حمانا يا نجر يا بيانا انكر يا بطونا انه كدب بان انت كالوجود بجرنا بلا انا اصحابته. ان حضنا هذا الدين اللي نقلها الله واسكا باهنا كل لجان كان الدين تا يقان الدين تا وقلت هذا الله نسبين يعني انو دين تا مغلوى وباهن يعني كطالب العلم قال إن الله لنا وأباه يحيى نبينا عليه الصلاة والسلام ابن مسعود رضي الله عنه أي نبي كبير اقرأ علي القرآن دو شيء القرآن كأكو آخر مركز سانكو يري أقرأ عليك وعليك أنزل يا رسول الله القرآن كان دو شيء هذا كل صدقة ما دو شيء هذا أنا كأكو آخر كرا وحو نبي قو جواب إني أحب أن أسمعه من غيري وحن جعله القرآن كا دتك كلينا كده جستان جعله هاي دو شيء دكو أقرب نبي قو عليه الصلاة والسلام لأن القرآن كوا وعد إلهي القرآن كوا بيان ك إلهي وخلق يس أجدي هذا عدد قو دونت إلهي إن لم نجوتو إلهي الله هذا شو صلاة تكو لأن قفك تكن إلهي بلم نجونا يا هذا لكن أدعو أدم على إلهي إنه كله الله هذا الكيساء دقيسة ووعد كيساء دقيسة هذا دونته كتاب كإلهي كلفر لأن القرآن هو بيان كإلهي خلق سوجد ويان هذا بيان للناس هذا بلاغ للناس إلهي بقرآن كل شيء صحابة قاسي وحوي النبي محمد عليه الصلاة والسلام دوشي سأيان كو أخري سورة داس سورة النساء إلى لقى قاعد آيات داس فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا آيات دامر كان قاعد أي نبي قد حسبك الآن هكوكو في الله تأين تاسب النبي قد عليه الصلاة والسلام صحابي قوي حول النبي قد وجه إساء أيام في ريي لا بدي سين دون نبي قد إلا انت أياك قميسي ودور تقريبا أفرتن آيات وصورة النساء أوائل كيغا أي النبي جن عليه الصلاة والسلام دوشي سلقو أخريي آية دن النبي جو يري حكوا في اللاتي هل كأكو جوجنا معنه جو حويان حالك صدو أهاني دونا مالك قيامة مركا كو كنو هذا كم مرقات فري دونا أمد دادي إن الرسالة دعات جرسي سي دات كوردنا مارك تانا يا أمد والبع سو جوجنا يدي النبي جي أو كم مرك فري إنه رسالة دو النبي والبع أمد دي سو جرسي نبي كست قيامة هبنك قيامة والله كاني وهو مرق فريدونا أمة دي سر رسالة دي لوجو دي بينو قرسي يي
halka nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaamna banka qiyaama loo joojin doono isagana inuu ummadiisa ku marag furo inuu diintii rasaaladii uu gaadhsiiyey nabi nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keenay iyo qoomkiisii markaasaa ilaahay ku odhan doonaa qowma nuux rasuul munaynii imi rasaaladaynii soo gaadhsiiyey markaasay idhaahdeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman markaasaa ilaahay nabi nuux odhan doonaa aw rasaaladan ku dhiibay ummaddaada miyaanad gaadhsiin markaasuu leeyahay yaa rabbi rasaaladii aniga aad ii dhiibtay ummadaydu waan gaadhsiiyey oo inaad ummaddaada rasaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa markhaati haa markhaati waan haystaa waxaa maragii aniga inaan ummadda rasaaladda aan gaadhsiiyey ummatu muxamed calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed ummaddiisa markhaati ii ah ummaddii nebi maxamed baa la soo joojin banka qiyaame xagga abuurka markay noqotana ummadda nebi nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diray ummaddii ugu horraysay innaka marka layna eegana waxaa nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey waa la weydiinoo la odhan doonaa sideed maragga u buuxinaysaan iyaguna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay nebi nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey rasuulkii ugu horreeyey buu risaalad loo dhiibo innikuna innika ummadaha ugu dambeeye ummaddana waxay odhan doontaa nebigii muxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladaad u soo dhiibtay qur-aankii kariimka ahaa ayaad noogu caddaysay inuu nebi nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa khamsiina caama fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun waakii ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay sagaal boqol iyo konton sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga ilaahay ugu yeedhaayey marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka qiyaama isagoo ummaddiisa ku marag furi doona inuu risaaladda gaadhsiiyey aayaddaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey way taabatay nebigeenna laanna risaaladiisu waa caalami inta uu adduunyada joogana waa 36 sano keliya 40 sanana waa intii hore weeyaan 23 sanana waa xayaatu risaala weeyaan marka qur-aankaasi waa wacdiga ilaahay aayad keliya haddii asxaabta lagu akhriyo dushooda way bedelaysay way saamaynaysaa aayaddaas marka innagana maasha allah min shalay laga bilaabay ilaa hadda culummadu jazaahum allahu khayr wayna la hadlayaan mar walba waynana la hadli doonaan laakiin laabteenna allaha ka dhigo dhegaheenna allaha ka dhigo dhegihii laabta u daloolay le dheguhu waa laba midna laydhe u dalooshaayo halkan wuxuu ka maqlo qofku xaggan uu ka saaraa dhegna waa dheg laabta u dalooshay tiraa soomaaliduyo wuxuu qofku maqlo ee wanaaga khayra qalbigiisu ayuu dhaadhiciyaa markaa dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay allaha ka dhigo waxaa ugu horreeyan mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa ilaahay caza wajalla ilaahayaan iloobin ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun ixasuusta baa ilaahayna leeyahay aniguna waan ixasuusanaya ii mahadnaqa baa ilaahayna leeyah oo igu shukriya oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa ilaahayna leeyahay hayga gaaloobin oo nicmadayda hayga daboolina baa ilaahayna leeyahay hadduu qofku shaakir noqoni waayana waddo kaluu qaadayaa qofku innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafura baa ilaahay yidhi imaa qofku shaakir buu noqon shaakirku waa qofka muslimka ee quman ee 24 saacadood u nool sida rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso kaafirka maxaa lagu yaqaanaa kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaca weeyaan waa qofka ilaahay aanan garan kii abuurayna ma yaqaano ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaano hadafkii laga lahaa ma yaqaano meeshuu u socdana ma yaqaano bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda dad badana maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe waxaad doonta samee laakiin shareecadda islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid waxaa tahay addoon ilaahay ilaahayna waad u baahan tahay kama maarmi karayside ilaahay mar walba xasuusno oo ilaahay ha iloobin oo qalbigaaga ilaahay ku hay oo caafimaadka ilaaha ku siiye kugu deeqay ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi ku salliya rasuulka dhegaysta dee hadalkan ka hadlaya iyo waxaa dhacay ma kale hadalkana qiimo leh mise waxaa dhacay baa qiimo leh dhegaysta dee haddaba ku salliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wa sallam
marka diinta islaamka waxay ku leedahay sida waxaad u noolaataa oo rabbiga uu rabe sida adigu aad doonto marna ha u noolaan ilaahayna innaka u baahan oo dadko dhan hadda ilaahay caabudaan waxba ilaahay uma kordhinayaan hadday wada caasiyaana ilaahay caza wa jalla waxba kama dhimayaan waa qani qani isaga ilaahay isku filan hadday cibaado noqotana malaa'ig waxa uu leeyahay laylan wa nahaaran ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran oo tasbiixiya ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa ilaahay leeyahay adigiyo anigoo bani aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacina shaydaanka iyo shahawaadkiise shaydaanka iyo shahawaadkiisa ha raacine amarka ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay oo addoon ilaahay noqo addoon macnaheegu waxa weeyaan waa qofka sida uu isagu rabo aanan u dhaqmine sida ilaahay uu ka rabo u dhaqmo berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinayay addoommaha addoon buu markaa soo gatay markuu meharadiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey wuxuu yidhi magaca baa lagu yidhaah wuxuu yidhi magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi markaa buu ku yidhi dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg markaasuu yidhi dharkaad adigu ii xidho unbaa dhari noqonaya maanta laga bilaabaa markaasuu yidhi dharkaad jeceshood xidhataa raashinkaad jeceshood cuntaa ii sheeg wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiiso unbaa raashin ii noqonaya markaa ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi war bal ninkan fiiriya buu yidhi wixii anigu aan su'aal isaga weydiiyaba isaguna anigu maaragtaane su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaay markaasuu ku yidhi war dhegaysu adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi ikhtiyaar miyaanad lahayn markaasuu yidhi addoon baan ahee addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi addoon macnahaygu waa sidaa addoon addoon ikhtiyaar ma leh addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa innakuma dad waxaan nahay ilaahay addoommihiisiiya mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay dad waxaan nahay la yidhi addoommo ilaahay baa tihiin addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa ilaahay markaa muxuu inaga rabaa ilaahay waxau inaga rabaa haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kastoo aan joogno inaan ilaahay kaga cabsoonno meel kastood joogto zaman kastoo aad joogtana ilaahay kaga baq laanna ilaahay tabaaraka wa tacaala wayna arkayaa wayna maqlayaa xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey waxa uu ku yidhi ha ku degmin buu yidhi meel fiican baan ku noolahay oo aanu lumi maayo nebi aadam calayhi salaam jannada ilaahay geliyey jannada meel ka fiicani ma jirto laqiya maa laqiya buu yidhi jannada dhexdeeda nebi aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay waa jannada dhexdeeda nebi aadam calayhi salaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro lagu yidhi fakulaa xaytu shiituumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin jannadii waa taase aadamow cuna oo caba oo daaqa nicmaddeeda laakiin geedka ha u dhowaanina baa lagu yidhi haddaad geedka u dhowaataan kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa ilaahay ku yidhi waa jannada dhexdeedii ayaa nebi aadam calayhi salaam lagu ikhtibaaray ikhtibaarkaana nebi aadam uu ku dhacay fa-ukhrija min aljanna maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey adduunkan ayaa la keenay waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen aadam calayhi salaam markaa xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan oo nebi aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda lagu ikhtibaaray ikhtibaarkiina halkaasuu nebi aadam uu ku dhacay deedna jannadiina waa laga soo saaray hana is odhan buu ku yidhi anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo oo dadkaan dhex jooga waa dad muslimiina oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana ha ku degmin waayo abaa taalib iyo abuulahab intuba nebi maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintuna nebi maxamed gadaashiisay ku tukadeen haddana way lumeen oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka wecdeen oo ogow ana is odhan caabid baan ahoo cibaadadayda maqaam gaadhay oo anu halkaa ka soo dhici maayo ha is odhan ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada ibliis ilaahay uu ku ammaanay uuna ku xusay uuna ku caabuday haddana waa la ikhtibaaray
دنا وحال نقول فخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين كدح بحبال نقول إن حريص سيد أدقو مد أدق آياتها إلى قيامها أن الله عنده يدي وكوكو دعليبا إلى هاي كويري أيشدهن أقوم بان لها وعالم بان هاي وعلم بان لها هايو مقام بان قارين هايس أورني نكي اللي أورنج رب العام بن باعورا وان ريبن إسرائيل ها اسم الله الأعظم كا مقع وين إلهي اللغو بريو إلهي بريو دو كو أقبلو نكا سياقاني بل إمام قرطبي رحمه الله وحويري مقام نكا سوحو قاري ودواشا ربي ودوي هاي مقام وحو كجاري مال اللي ماشي وجي هاي صوت داي موضبا وحو اركجر عرشك الهي بو اركجر بالي فلقي ما لقي اسقنا وحو لا كلمي ايو لا كلما ولا ابتليي او اسقنا دينتي سي دنيد وحو كبدشاي قبيالد يا رسو ايو قاتو كبدشاي دينتي سي وحصر البصري رحمه الله عليه زمنك او جوجينا وا زمنك تابعينتا وا زمنك النبي محمد او يري خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قرني يدا قرني جاء جوجا أقول خير بدن ثم قرني جاء كحجة أقول خير بدن بنا بيقولي أو حاجة خير يدا كسر حجة أرضي ده أو حصل البصر أو لدر دار مايو قرني جاء الله بعد بيجوجين أو جدا إن كان ما أنت الزمن كان كورما ما أنت أنجوم أيام بدن بالله دي هنا الحمد لله ده هذا ولا هانتي علوم هذا مؤتمر كأنه نظام سي علماء أنا ما ركتانا مرتقاد أنت وجود بين إني وجود ياري إنك خير إن الله دونا يان مجا إنك إنك دون ما يان شهرنا إنك دون ما يان الدنيا إنك دون ما يان بل إنك خير إن الله دونا يانو وحي إليه دتكو زمن أذك بيكو جيرانه سي زمن كالو بتبادل لها يوقف الدين دي سو بتبادل لها كالا يو براروجيو كالا هلا بمركا نوغو يارين أنا كنا مركا خير كاسواد إن سو أجيبنو وأرن أن ماركتان الجيني وشرعية إن كنا دعوة لأنه قوية لبات سوء أجيبتين لكن رونا هانتي الزمن كو والزمن أذك ويان حدو نقفك دين تيسية إيمان كي سؤونا أتكيسا فسادك أيها مركا قفك اللتك أيها قادة أيها فمركا وحن نففت إذا إيلا فيه نبك لدر دار ميا إلهي عز وجل إنا كعب صنو وإن إلهي أنا للابن وهويني يرق دمانتين دين تدلك يعيان علماء ذكلي يكو أجنه رجنا وين الدين تكشق يعيان هؤلاء كنا وين الدين تكشق يعيان هؤلاء نادي الأورنج رمارك تانا أم الحكم بنت حارث رضي الله عنها وعكرمة زوجتي سي مرجو النبي عليه الصلاة والسلام أمك الصوغ لي أفرتينن أو النبي يريد هذا أركتان أياك وكعبدا هايستنا هدينين الدلة نين كذا أياك مدها عكرمة ابن أبي جهل بك مدها marku makka uu nabigu soo galay cikrima magaalada makka uu ka baxsaday waxa uu tagay marka ardul yaman yaman marka isagoo u socda ayuu fuulay maragtana doon doontii markuu fuulay badiba kacday markaas aniga doonta waday ba ku yiri akhlisu ikhlas li ma do akhlisu iimaanka iyo tawxiidka ilaahay u baraxtirabu ku yiri marka cikrima ayaa yiri anaku aaliha ayaan caabudan mushrikiin banahay وما إخلاص كنا نلاذهين وحويان بالغويري ما أنت وحكلي كبت بعدين كرئنا ترى لا إله إلا الله وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون قال هذا مشركين تإله بأنه قور رمي مرك أي مارك تاني مشاكل أي لكل من بدها مرك أي مريان إيمانك يبريدا إله بأبر احتران لكن برّك مركي مادان النبض قب سكو أركانا وبيكو إلهي أشرك يا لايا ومشركين العرب صدا سيهايا مركب بروا قدنا أصنام توذي عابدين مركب دبات الله صدر استنا إلهي ببريين أويرنيين مركب سكون ما هربت إلا من هذا وحكلب أنك كمان سوى فرحيني كلمة دابان كسوى بحصدي بيدي كلمة دابو نبي محمد نولي مدي عليه الصلاة والسلام كلمة داسا أنك أنك سوى فرحيني ما كلمة دي بحال كان يهور تعلب وكويري دهنا هواي نيدا سنتين نبي جو تكتي أي كتر عكرمة النبي الله أذو كعب حسدة أنا كذب تجاي مسوق بتاعي ما أويرا مرقام النبي جو كيد ها أوير ها أويرا ولبا واحد وشكتا إن نكاس إلى النبي تجلي وشك دهنا عكرمة رضي الله عنه إسقى مرقى ولي أنا الإسلامين ويمن جوجا أي هالك أقول تمدي كتري محمد عليه الصلاة والسلام
ayaan kaaga socdaayo ku yeeray in mari markaas ay ku yiri ma anigu Ikrimo ibnu Abi Jahla oo ogtahay cadaawada Nabi Muhammad uu yahayo ayaad leedahay Muhammad baa ku yeeraya markaas ay ku tiraha ana ku soo qaaday ballan ballan baan ka soo qaaday nabiga Nabi Muhammad alayhi salatu wa salaam wa abarru an-nas wa awsalu an-nas wa ahlam an-nas عزه عزك وشرفه شرفك بكتري كأن كسعد أكتيس وحويان وكيدتك أغد الغادك بنا وكيدتك أغد بارسنا وكيدتك أغد حرير تفعنا ولبا وحاذو قاتا محمد عليه الصلاة والسلام داتك أغد دوباد أدقو أتكمتهي قوش محمد قارنا أنه والله لا دهي شرفت نبي محمد ما أنت وحيستنا أدقونا والله لا دهي بكتري ويسوك حيسي way soo sasabtay balka warama gabadha fikriga ka warama waa ninkeedii way u qoodi wayda ninka gaalnimay inuu ku dhinto waxay rabtaa ninkeedaas maadaama jacaylkeedii uu ahaa inay ilaahay raxmadiisa ku hoos ubsato ayay doonaysaa masafada inta leeg waliba ay u soo gashay oo nafteedina ma aragtaan dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedu u gashay inay ku dhimudato ma aragtaan u soo raacay magaaladii madiina markuu maka u soo gaaray ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ree maka iyo saxaabadiisi wuxuu ku yidhi cikrima inoo iman doono cikrima ibnu abi jahl baa soo socday aabbihii ha ku cayina buu nabigu yidhi waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso waxyeeli mayso laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye cikrima soo dhaweeye buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haweenadaasi waxay sabab u noqotay cikrima radiallaahu canhu inuu ilaahay caza wajalla uu aamino oo rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro oo noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega dadaalkeega meel alliye meeshii loo dira u diyaara ayay keentay haweenkana waxaan leenahay inikuna dowrkiina diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan walmuuminuuna walmuuminaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أولئك ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم في سورة التوبة أي إلهي تبارك وتعالى كغور رمي قيسك قبض مؤمن الدعاء ينك مؤمنك وحكد حيا تعاون باكد حيا ويس كالمي سنيان ومحيسك كالمي سنيان وظيفة أقوه الرئيسي وظيفة الحياة waxa weeyaan inay dadka wanaaga faraan ba isku kaalmaysanayaan inay dadka laa ilaaha illallah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan inay dadka wanaaga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan inay dadka munkarka iyo maaragtaana faxshaaga oo hadda sheekh mustafa nagala hadlayay ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaana isku kaalmaysanayaan salaaday oogayaan ba ilaahay salaada rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyyati ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات صلاة وعمود الإسلام أقل مسلم مجرو إلا دتك قوة النول وحال دونيا يريري وأوين صلاة إله اللي قد دال ويقفك مسلم قادو صلاة السيدة يو قفك سحريرك إلهي وكقو أن يحي وعملك أقوهر ريب نبي يري يقفك استوء مسلم قيامها الله حسابي دون وصلاة هذه صلاة أوها قاكتو ulli baana uu najaxay haddii salaadu ka xumaatana buu nabigu yiri qofkaasi uu hoogay uu khasaaray buu rasuulku yiri marka gabadha muuminada iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee ilaahay qoys uu ka dhigo waxa uu horey isku kaalmaysanayaan waa inay wanaaga ka shaqeeyaan waa inay ummadda wanaaga faraan waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan waa inay salaada oogaan waa inay zakadana la yimaadaan waa in ilaahay rasuulkiisa adeecaan maqaasid alxayaatu weeyaan waxa qur-aanku ka warramayo hadday diintu inoo hagaagto nolosheennu way noo hagaagi hadday diintu nolosheenna ku duusan tahayna waxaad ogaataa nolosheennu way duusan tahay ogaada soomaalida waxay tidhaahdaa waxa umusha u danaba ilmahana u dana odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha ma aragtaana cunto u soo gadi maayo aqalka raashinna u soo dhigi maayo laakiin ha islaanta ayuu ma aragtaana nafaqada u soo diyaarinayaa muqmad buu u keenayaa malab buu u keenayaa timir buu u keenayaa masaarifti buu u kordhinayaa waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa waa meesha soomaalidu ay leedahay waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana waxa diinta u dana ayaa innakana inoo dana
marka diinta dadaalkeena ma culimada kaliya ku deynaa mise haween iyo ragba diinta dadaalkeega waan ku tanaa insha Allah dhahada insha Allah dhahada dadaalka diintu wax adag maaha kulankaas waa dadaal diineed baqa aad soo ajibtay waa dadaal diineed hadalka culimadu ay leedahay oo qaada oo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم مؤمن قدتك دحقل آيا نبكوغن أصبر آيا برسولك يري آيا كفل بدن وكخير بدن مؤمن قدتك آنا دحقلين نبكوغن آنا أصبرين هذا تراد أنو وناك سنحي داتك كلانا وحبيك مقلين مي وناك آقاسي آديك كليو كوكو أكي هاي داتك هداد اسكام موسي ويدو reerkaaga iyo qubadkaagana uu soo gali doonaa fasaadku fasaadku aqalkaagana uu soo gali doonaa muuminka dadka dhexgalaya waxa laga wada waa muuminka dadka diinta baraaya waa muuminka dadka khayrka gaarsiinaya waa muuminka umada u nasteexaynaya waa muuminka umada masaajidda ugu yeeraya waa muuminka dadka quraanka baraaya waa muuminka dadka cilmiga baraaya muuminka umada dhexgalaya ee khayr ku dhexgalaya ee khayrka ka dhexfidinaya ee khayrka baraaya ee khayrka ku beeraya ee dibkoogana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan buu nabigu yiri oo ka fadli badan muuminka dadka aanan dhexgalaynin dibkoogana aan u adkaysanayn haddaa tiraahdo anigu wanaagsanahay naftaydana waan wanaajinayaa waxay ka dhigan tahay dadka ma dhexgalaya ka dhigan tahay idan waa lagaa fadli badan yahay ummu sulaym radiyallahu canha rumayda aw rumaysa wa anas ibn maalik hooyadii maalintii nabigu maka madiina uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nabiga u timiday calayhi salaatu wasalaam casar gaaban markaasaa nabiga lagu yidhi islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan waa u soo baxay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markaasay tidhi yaa rasuul allah dadkii oo dhan way ku yimaadeen anu waan kaa dib dhacay waxaan kuu keenu hadyadana ma hayo laakiin inankan yar baan leeho waa barri isagaan kugu deeqay ha kuu adeegee iga taqabalo iga gudoon bay ka tidhi waa ilmaheegii ayay u keentay inuu nebi maxamed u adeego adeega nebi maxamed loo adeegayo waa maxay waa adeegii diinta islaamka loo adeegayay haddaad nebi maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay ogow haddii laakiin diinta islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya waa sida soomaalidaynu maanta u badan tahay soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga boqolkii boqol waa muslimiin xagga ku dhaqanka diintana hee boqolkii shan bay naga tukata maanta xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horeeya ee la yidhaahdo boqolkii boqol waa muslimiin nin caddaana ayaa gabadh muslimado ayuu la haasaaway way isjeclaadeen gabadh fiican oo iimaan laba ahayd oo iska xajisay waxay ku tiri dadkaygaan ku bari markaabay dadkaygii bartay markaasaa lagu yidhi maad islaamtay may ma islaamin haddaad islaamin gabadheeda ku dhisi mayno waan islaamayaa buu yidhi markaa islaamnimadaasi waa tii jacaylka waa tii cishqiga ee dhabkama ahayn uu islaamay halkaasaa la keenay culimmada hortooda nataqa bishahaadatayn dadna markuu islaamay aqal buu diyaarsaday gabadhii baa markaa caqdigii baa loo sameeyey limaada laanna daahirkan anagu xukumaynaa faallaahu yatawalla asaraa'ir qofka gudihiisa waxa ku jira ilaahay baa kula xisaabtamaya markay gabadhii uu yidhi waan u diyaar garoobo gurigiina waan diyaarsadee halla ii hooyo oday adeerkeeda baa la kaftamo ku yidhi waad islaamtay laakiin maalin keliya masjidka kugmaanu arkina waa ku sidee markaasuu ku yidhi jawaabtu waa ii fududdahayo dadku marka aadaanku markuu dhaco waddankiinna inta hadhaysa iyo inta galaysa masaajidda iyo maa badan markaasaa lagu yidhi inta hadhaysa bannaanka ku hadhaysa ayaa ka badan inta masaajidda soo galaysa markaasuu yidhi anu muslimka miskiidka galaya kumaan biirine kuwa dibadda ku hadhayaan ku biiray hayd buu yidhi waaqicii soo sidaa maa waa waaqicii haddaad islaamnimadu ay kaa tahay ficil ku dhaqan inaad ku dhaqanto ood barato ood ku camal fasho waxaad u hiilinaysaa nebigaagii calayhi salaatu wasalaam ummu sulaym inankaygii bay nebiga u keentay ku tiri nebiga u adeeg nebiga u khidmee khidmadda nebi maxamed waa khidmaddii diintii ugu deedna nin abu talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday iyadii waxay ku tiri maad islaamtay markaasuu yidhi may laakiin diin baan haystaa anigoo diin baan leh markaa bay ku tiri diintee
وأنا سوقنا هاي ميانا حشونين بيكوتري أذون ننع أو إلى هاي الرجاء وعقل كده غي قريق عنت هذا آت كقرت إن بردا أو باهدا هذا آدو شيء قتا ما إنه نقصان كجوا هين بيكوتري أنا قال مقرسين إن مشرقة كذا قاضي بيكوتري مركا إيمان كهيج إلى سنة سايدين تيدا وكل كسيج سي ويدا كوتري إن أسلمت فإني لا أريد منك صداقا غيره هذا الإسلام له هذا أبو طلحة إسلام لماذا أد سوق شو أيان مهر كي يقول قادم بيكوتري سو إسلام بيكوتري وقبل مهر كي يجي مرين كي يجي وحي هواك وعي كفر حان ودن وادوكتهين ويجعش أي وهابين كي يجي قبل وعي فرح العروس كده وحاسو ده وحي كدور بدي إن إنك النار تكبد بعد سون نقضه أصحاب النبي محمد رجع وقيم بدل وكم من قدر سوون أمر كده دم بركة الدين تإلهي هنوه لنو وانكو دارادانو ملينشا سامحوني خير بأي نيغا موغدا خير كان الله نوغو سيوضو دينتنا إن شاء الله إنا عمل فلو بدل سعودية رومانيهن صلى الله على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة